مركز الكلام وعنا ونعكسنا غيرتنا الضاون إساعي وهبين ثلاثة تاريخنا أي تلمام يسلبي طبعا كبش اللبي طبعا هذا ديسمبر سنة كلامكن يصدق يلا باتن وركي أوفيتسن مسؤولين كترسن دولة فدرال كاهي سومالي يحبنك السعودية باش عالم كأي مجال هذا مقدشه وحمانتا يوقف جلان شركة عافمات كلودي هي أو مانتا لوقبتي مجال هذا مقدشه مدش أيول كعافمات كلودي هي كترجمي سحالة دبتها عافمات كدلك يسيدي لو جاري لا هيكسي يو اتش سي Universal Health Coverage اللي بكون يصدنك أي مانتا لوقبتي مجال هذا مقدشه مدشنا يا وحا كقيب قال وزيرك وزارد عافمات في حكومة الصومالية وزير الدولة وزارد اللي بانا كترسان بارلمان كفدرالك حمنا السريع وكسعودي حفيسي الدولة وكيلة كسعودي هيدها عالمي قاها ايكا الشقية ارمها عافماتك قبر عافمات سفير رضا قار كم اذا ودمد تاغير الصومالية دولة قبل ديدا اي حمنا كالي كولان كان ايا لغو صوبان لغاية دوضة اي هذا الجيدين بدلقوا هنان كاللو دبولي كرباية عافمات كاللو دين هاي الصومالية ما دام يول كان قودهان ودامد عالم كو اي ومدرسيهين قارستي ساه يئن بلشوين كعالم كو كو دا نولادان عافمات دمسترن حلبان قدرة اي وزير دولها وزارة دا عافمات كي حكومة دا صومالية مريان محمد حسين ايا شيغي ان دولد دها اي قرشينيسو ان اديقيدا عافمات كاي قارسيسو ديغان دا فقفقا ما أنت أه ما علينا أدي أدي وين ما أنت محيطها محل لود بلدجا محا أنت عنو جهد اللوج لنا وإن علينا هاي يول يول كنا اسمحوا يا هاي ويول كأن ربنا إن عندك كنا صوماليات إهلان عفمات أفريقيا جاب كست إيه كران مل كست إيه كران وحن أول لنا هاي وحن ربنا إن جارنا لواتن صدن ومحوها يول كينا اه تدوبة سنة كبعدي قف كستقو صوماليات إنو هلي كرو سرفيس او فريئة ومحوها قف كستقو تغي كرو ومحو داود يسكا قادن كرو جاو عب كيسكو هلي كرو وحي سننكو هلي كرو روحنا فتبع خطرو وحكا ترسانا هاي كدقة عافماتك وحكا هاي قيلسة شارك السبتوسكا ولوش قيلسة أدى غفر حسننا هاي إنك كسوق الوزارة الرجال ذي بدو هنتي وواحد التعاون كر الوزارة السماي صي وأنا واحد جول أه وهنتي التعاون كر يا دمام بعد تنزل كجرب تاجل أنا غفر حب النقطة هاي جارهان واحد أبضن اللي بعبتو كده عدو هواين كي عروتة واحد كفى إذا سنة الرجال ذا يو همي كان لوزارة وعروتة الصومالية دي هواين الصومالية sidoo kale intii kulankan uu socday ayaa waxa hadal jeedinno goobta ka sameeyay safiirro wakiil ka socday hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya qubro iyo xubno kale oo matalayay dowlad goboleedyada dowladaha caalamka iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Haaji Adam ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda ee ay ku ballaarinayso adeegyada caafimaadka xuskan maanta aan xuseyno maalinta yoolka caafimaadka loo dhanyahay waxay ku soo aadaysaa xilli hal sektorka Soomaaliya guulo badan uu gaaray challenges badan ay jiraan xilligan hadda aan joogno dalka wuxuu ku jira xaalad emergency ah oo ka dhalatay fatahadii El Nino ka dhalatay iyadoo kumanaan ay barakaceen faafitaanka diarrhea iyo cholera iyo vector borne diseases kana ay halis ugu jiraan mas'uuliyadeena koowaadna ay tahay haddii aanay dawladda iyo donorska deeqbixiyayaasha iyo saaxiibadeenaba in aan ka jawaabno si degdeg ah xaaladda emergency-ga dalka ka jirto Soomaaliya guuradan ay ka gaartay xagga yoolka caafimaadka loo dhan yahay inkastoo targetka uu hooseeyo oo meeshii la rabay boqol meesha lagu qiimeynayo ilaa todoba aan ka maraynay waxaan rajaynaynaa mashaariicda hadda aan bilownay inaan hirgelinno oo ay ugu horeyso danaha caafimaad in uu sababi doono yoolka gaaritaankiisa inuu wax badan soo kordhiyo ayaan rajaynaynaa julaa yiraahdo wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii muwaadiniinta soomaaliyeed ay xuquuqda asaasiga ah ee caafimaadka u leeyihiin ay u heli lahaayeen ayagoo culays dhaqaale badanna aan la kulmin.
مدحمنها الدولد قولد كا قل مدوغ أحمد عبد كاري قورقور إياه ما أنت قاري مقالدة كسمايو إيا حارون تا قبر كا جبادة هوسي أو حارون كوميلقار واه ماملو كتشوب اللان إيادون هالكاس يكسو دوويين مسوليين كترسان ماملو كاس أوغوه الرئيو مدحوين أحمد مدوبي وريا إيقا مقالدة كسمايو عاول عقارنه أيا وربحن تانينو صدري مدحوينها دولد قبلتك قلمدك أحمد عبد كاري قرقور يفدو هقامنا يو أيام مانتا سو قاري مقالدك سمايو إي حرونتا دولد قبلتك جبلان قرونك دياردها مقالدك سمايو وحاكوسو دبي مدحوينها قلمدك مدحوينها دولد قبلتك جبلان أحمد مدوبة مسؤولين كترسن مامول كيسا يقيبها كالدوين بلشادة ريتك كونا مقالدك سمايو سو دبين كدب مدحوين ياشا مامولدك قلمدك جبلان ورباين تكول علي حرونتا مدحتو يدا أيا ورن هذا الكسو دبين تقاتي مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام كسو دوادا ديغان كيني مغالا ديني مامول كيني هذي أدوان وفر حصانهين ما أنتان حالك عن سوال نمانا وليبا أحمد إنتو كرسيك شو أمرك أمور ريسي ويما أدو وأحمد با كدب بي واقي وكابريت كسو كشيرين مرشير ما يشخو قلين هذي أدوان وفر حصانهين ما أنسفر كان يصعد كان وانا نسوال دوينينا ولي بدي أنا مشغول فت هذا إيو تعددكم مشغول سنين إدنا الله بركة تحرق يدك دي عرض دالس خير مود جينا تشيو ديونا نسوي سينو حصل دوم كلام تقول كتير إن أنا ما أنت شانس كاسوها شان الله تبع دان أدان وفرح سنة هاي ولا ما رحوني إيو صاحب هذا كل يوم كسوله هذا مرتكم تهدي وديان كيني ودل كيني ودل كيني كليوان إن أنا إذا سردوا إنه ما مهم تطاير لكن هذا مركز سردوا إنت هذا هذا مركز ده بيديك سردوا إني مركز هذه أدوار إنت أبو فرح سنة سردوا وهي كلا يا قرشة يا هذا إن شاء الله دبان حل جيدا كجري دونا كسردوا هذا كسمايا حرتك بالجار كيشو بلان كسردوا هذا جوريجيني مدعبينا هذول قبلت كقل مدوك أحمد عبد كاري قرقر عيا ومد علي الشعب ك ريكس مايو هي مسؤولين تجوب لأن سيدا يقصوا لبيين مقالة ريكس مايو مدحويناها دولة تجوب لأن ورالكي أحمد محمد إسلام مدحوينا كوحيينك مدح لك هلأ شرفت لها ولها وسيك هذا إيو يسيكو تشيرتا قبل كي يدق مودا إيا دمان شعبك ريكس تجوب لأن دمانتي وسلامتهين وحنا نكسر أنا سلام الإسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدح ويني مدن أيال يدمار هي جبلان آت هي آت بانك ما علينا سو دوينتا قيمها بدن رنتي حسوس قارة نقول نقول يا لتمانتي إن اللي جوز دوين وحين نوت هاي دولة جبلان يشعب كده بقى وحجارة وانا قد حيان وأنا قاعد حي دونا سيدنا وأنا رسول دوي آدي يا مركلة أيانو كم هتقلينا ورن سيدنا حوينا أحمد محمد سلام وراك وش يا جاي وحام فيلي ما أنت أنا قاعد أقول هنا دول واد توس أخبيو يو كسمعي أه حسناك لو حد يكرنا سيدنا رسول دوي أنا أيانا سكله oo saaso kale maartay degaysa waxaan leenahay walaalayaal madaxweynaha walaalkay iyo maamulka dawladda qaybada kala duwan iyo reer Jubaland gaar ahaan reer Kismaayo waa la soo karno ogaa waan idin kugu nimid sidaas waxaan rabaa inaan in yar uun ka xuso sida madaxweyne Axmed sheegay waa adiyad baan runtii masiibadii dhaafada ka dhalatay daadadkii iyo aan uga xunnahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo awood celiyo dadkaas dhibaatadaasi laas soo gaartay haddii si walba ayaan sugu tiirsanahay soo naleena
وانا شاكيسانينا وانا وجوغنا ان شاء الله تعالى كلمه انه وان مهدعلن iyo waliba soo dhaweyn sidaan hore u sheegay nooga duwan anaga madaxweyne axmed maxamed islaam waan noo iman jiray wax badan boona deegaanadaas uga galmudug ayaa u yaala isaga iyo dowladda jubbaland iyo shacabka jubbaland madaxweynaha galmudug axmed qorqor ayaa magaalada kismaayo u yimid kadib markuu caasimadda ee dhigiisa jubbaland waxa ayna labada madaxweyne yeelan doonaan kulmo kala duwan intuu joogo magaalada Kismaayo. Abdul Cagaarna, Universal TV, Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu magacaabay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee maamulkaasi. Wariyaha Xasan Heekel ayaa warkan ka soo diray magaalada Garoowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo tirsigiisu yahay LR 67 beegan taariikhda 12ka bisha December ee sanadka 2022 kaasoo ku saabsan gudiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee dawladda Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani markii uu arkay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dastuurka dawladda Puntland qodobkiisa 7aad 6aad iyo waliba 12aad markuu arkay madaxweynaha xeer madaxweyne ee tirsigu si yahay 124 oo ku taariikhaysan 4 December 2004 wareegto November 15 2008 xeer madaxweynaha LR 159 December 2013 iyo waliba xeer madaxweyne LR 189 December 2018 kuwaas oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dhammaantood baa lagu magacaabay gudiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dawladda Puntland markuu tixgeliyo ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay magacaabista madaxweynaha baahida loo qabo in la magacaabo gudiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland waxa uu xeeriyay madaxweynaha koow in Isaaq Axmed Xasan uu noqdo gudoomiyaha gudiga labo Saciid Xirsi Bulxan Xubin saddex Cabdi Cabdillaahi Xaashi Gole Xubin Cabdirashiid Saleeban Geele Xubin Faarax Cabdi Dhalac Xubin Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed Xubin Axmed Cabdi Cali Xubin Yuusuf Suudi Cabdi Xogaye xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha waana uu saxiixay maalmihii u dambeeyay waxaa la filayay oo isha lagu hayay magacaabista gudiga xalinta khilaafaadka doorashada ee golaha wakiilada Puntland iyadoo mucaaradka iyo sidoo kale baarlamaanka ay maalmahan u dambeeyay ay ka doodayeen arinta doorashada iyo sidoo kale waxa laga yeelay qaabka loo soo xulayo gudiga xalinta khilaafaadka hadaba magacaabista kadib waxa la sugayaa waxa ay ka yiraahdaan mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Crash oo isagoo ka aragtay duwan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani Xasan Heekel Universal TV Garoowe shacabka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa ay ka aragtay dhibteen isbeddelka uu xilligan safaaradda Soomaaliya ee dalkaas uu ku soo kordhin karo safiirka cusub ee Soomaaliya oo magacaawday Kenya Maxamed Tolman ayaa ka soo warramay Nairobi maadaama ka mid noqonay geeska Afrika dadkana intii way ka badanayaan siyaasadana intii way ka ballaaran tahay marka waxaan isleeyahay Jibriil sanadadan soo socda isbeddel uusan gaarin safiir Soomaaliyeed inuu gaarayaan aaminsanahay iyadoo xiriir soo jireen oo ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya Kenya haatan uu yahay xiriirkooda midow wanaagsan ayaa dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Jibriil Ibraahim Cabdulla u soo magacaabay danjiraha Soomaaliya oo fadhin doona dalkan Kenya Jibriil oo ka soo shaqeeyay dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya ayaa la filayaa inuu sare u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya Kenya haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa soo dhaweeyay danjiraha cusub ee dalkani Kenya u fadhin doona Jamhuuriyadda Soomaaliya waxayna ku tilmaameen nin aqoonyahan oo markaasi ka shaqeyn doona danaha labada waddan Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle waxaan leeyahay horta ambassador soo dhawow waxa ku sugayso bulsho aad yacni ugu baahi qabto adeeg yacni maxayta dowladeed runtii Jibriil waxaan u arkaa horta inuu yahay fursad muhiim ah oo shaqsiga ugu mudnaa ee dowladda Soomaaliya ay u magacaabi lahayd dalka Kenya ama maxay ahayd safaaradda Soomaaliya dalka Kenya inuu yahay waxaan sababaynayaa Jibriil xaqiiqatan waa horta shaqsi dhalinyaro ah aqoonyahan ah wax badan ka fahamsan arrimaha diblomaasiyadda kasoo shaqeeyay hay'ada caalamiga ah
أنا مثلاً هاي إنه كذا أقوم بدني هاي سفيرة دي هرال لغوص وما جعب دل كان أما سفيرة بدني سومالا يوم ما جعب تدلل بدن أنا مثلاً هاي شخص هو بناء له وياه شعب سومالي دل كان يا هرتوا شعب هذا فر بدن أو قاد وضع كان يوب بدني من كان يا وحنا أخرج جينا يا إن أي سي مارت أي في عن أو نعكسن أي ولا شقة يعني ما دام سفير كوش قذا يعني وولي هاي وحلي له وولي هاي عرقتي در ونكش قين كرا دنا الله بده ودنا فرتو حنوما دعلنا مذا حينا سوماليا وصوما عاوي جبريل نقاس وسلي هاي حاول كبد ذلك رأي حرير كل هذا دولود جبريل رتو أنا دلنا يرا ما دام هذا سوماليا كنا نضل كني كينيا مرك الله سميع تركوب كشان تي سنابا أي سوكلان لامبرك سدحاد لنا رجعينا يا سنادا سو صدنا سوكلان لامبرك لباد ودتا تربلنا ان دتكن waxay badiin dad dhalinyaro 470 aan isleeyahay madama iyo asiga nin dhalinyaro siyaasadan abaar ku soo jiray dhalinyarta wadanka ku nool in inuu wax badan ay ku qaban doono ka dowlad ahaan ee xiriirka laba dowlad aad wanaajin doona taasan rajaynayaa tolman hadaba dan jiraha cusub ee Soomaaliya uu soo magacaawday dalkani Kenya Jibriil Ibrahim Abdulle maxaa uu ka bedelay kana xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya Kenya iyo waliba ganacsiga maadaama dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu badan yihiin markaas ee dalka Kenya su'aashaasi ayaa weydiiyay gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Kenya Cabdi Diini ee mar walbana haba madaxda ugu sareysa dalka ayaa horta safiirku siyaasadiisu ku xiran tahay haddana waxaan rajaynaynaa ان سوماليا هذا سيده هو كسو غدبتي اوبورتونيتي ترى بدن باجرا ان استا افريكا كوبيرتي باوي ان وي كسو بخد خردي غار كاهيد او كو اودنيد مركا وحان رجيرينا خرير كلمه دولادود يا لمدا شعبا ان هدا لو كوري سيده هوره او كسي فعنا دونا ان غنعسو اسكو فرمي دونا ان هدا لو كوري اسكو سوتكو اسكو فرمي دونا ان هدا لو كوري هي taageerada iyo hadaa loo kureey waxa dawladuhu ay isaga baahan yihiin labada dhinacba in ayagana si fiican loo sheer garan doono rajadaas aan qabna dhamaan qof kasta oo Soomaaliya in waxa masuulka ah safaaradda ayaa masuul markaas ka ah safaaradu waxa mataleysa dawladdi waxa weeye marka qof kasta soo gala wadanka oo yimaada nooc rababa ha ahaade de wuxuu mar walba ku tirsanaanayaa community-giisa iyo hadaa la kureeya safaaradda Soomaaliya marka shaqaf aan baa sugeyna waxaan sugeyna hadii Ilaahay idmo safiirku waa nin aqoonyahana waa nin hadaa la kureeyay kala experience tira badan leh ee waxaan ka sugeyna oo jaaliyad ahaan uga fadhina wax alaala wixii dhimana oo hadaa la kureeyay dhimanaayo aan islaahay bulshada u qayb ah waxba ka dhimana inay hadaa la kureeyay dhameystirmi doonto Maxamed Tolman Universal TV Nairobi shirkadaha ku guuleystay tartanka xajka ayaa sheegay inay bilaabatay hawsha xajka iyo xarinta baasaboorada dadka doonaya in sanadkan ay xajiyaan Cabdul Aziz Okay ayaa faahfaahinaya shirkadaha duulimaadka diyaaradaha ee ku guuleystay in ay sanadkan u adeegaan xujeeda Soomaaliyeed ee xajinaysa ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabatay in ay u adeegaan xujeeda Soomaaliyeed shirkadaha oo shir jiraayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay sharuudaha laga doonayo xujeeda Soomaaliyeed isla markaana ay bilaabanayso in loo shaqeeyo dadka xujeeda ah gudoomiyaha xamlooyinka xajka Cali Maxamuud Cibaar ayaa si faahfaahsan u sharaxay sharuudaha laga doonayo xujeeda sanadkan iyo waxyaabaha ay u qaban doonaan shirkadahan gudoomiyaha Cibaar ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ay bisha Janaayo ku dhawaaqi doonto lacagaha ay ku xajinayaan sanadkan xujeeda Soomaaliyeed shirkadaha u adeegaya xujeeda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha in xujeeda Soomaaliyeed ay u fududeyso daabacaadda baasaboorada waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku qabanno annagoo ka kooban gudoomiyashii iyo xubnihii iyo wakiiladii shirkadihii dhamaan inta badan oo maamulkii shirkadaha ku guuleystay xajka sanadka 1445 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasoon ugu talagalnay in aan ku shaacino in qabashada baasaboorada xujeeda Soomaaliya ay bilaaban laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 12 December 2023 sidaas daraadeed xujeeda Soomaaliyeed
waxaa laga doonayaa baasaboor laba sawir iyo lacag dhan $1,000 oo horumaris ah inuu geeyo shirkadaha ku guuleystay sanadka xajka ee ku soo baxay liiska wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagta baaqiga ah ee hartay waxaa la bixin doonaa bilowga bisha Janaayo 2024, waqtigaasoo ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ku dhawaaqi doonto qiimaha qofka Soomaaliyeed oo ku xajinayo xujiga Soomaaliya ku xajinayo. Sidoo kale xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1 Febraayo 2024, waqtigaasi oo ah waqtiga loogu talagalay in dhammaan xujiyada Soomaaliyeed ay wada haystaan dalku galka ama fiisaha oo aan qof cusub baasaboor laga qaban doonin. Sidaas daraaddeed, dhoofinta xujiyada sida caadiga ahayd waxay bilaabanaysaa 10ka Dhulqacda oo ku beegan 18 May 2024. Sanadkan sannadihii hore wuxuu kaga duwan yahay in dowladda Sacuudi Arabiya ay soo saartay in shaqada fiisaha soo saarista iyo kiriinta guryaha, basaska iyo wixii lamida la qabto ka hor 1 Febraayo 2024. Sidaas daraaddeed, halkan waxaan ka ilaamineynaa dhammaan xujiyada Soomaaliyeed inay sanadka samaydo dadaal kii ugu dambeeyey oo ay baasab waqti hore diyaar garoobaan, baasaboorada ay u geystaan shirkadihii loo igmaday ay soo saartay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Waxaan kaloo halkan uga faa'iideysanaynaa fursad in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay u fududeyd xujiyada Soomaaliyeed baasaboorada, maadaama ay yihiin u badan yihiin dad da'a oo ka imaanaya gobollada Soomaaliya. In loo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magacii shirkadaha, in loo fududeeyo baasaboorada. Cabdixasiis Okey, University TV, Muqdisho. أزين عبد العزيز أوكي جود هنا غيرتنا داون يساي وركي عالم كاه وإذن كجي من أي تلفزيون كيونيفرسال حيل لجن أنت أس أيو كل ده هي وركن كيس حاجة أنت عم كوكل من دونا دمانتين وحنا دلنا هاي حبيبي وناكسن نبتقلي.